Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawadeel idilkiinba meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya isla markaana aad ka dhigisataan idaacadda Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya barnaamijka waxaa idin tabinaya anigu Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi qorshe waxaanu ku soo qaadanaynaa maamulka ku falanqaynaynaa magaalada Samareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu wado in dhawaan uu ka furmo shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka dowladda dhexe ee dowlad goboleedada waxna gaaray maanta mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedada ayadoo mas'uulkii ugu dambeeyay oo magaalada gaaran oo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Danni oo ka degay maanta magaalada Cadaado isla markaana galabta lagu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb kadib safar dhulka uu halkaasi ku gaaray sidoo kale oo fuud tagtay maanta waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa magaalada ka socotay lagu wadan shirkaasi uu ka furmo ayadoo magaalada heer ugu sugnaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo aad u fara badan haddaba marka madaxweynayaasha ay gaareen maanta wafuuda ayaa waxaa shir jaraa'id magaaladaasi ku qabtay maanta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka warramaya qabanqaabada ugu dambeysay ee magaalada ugu jirto soo qabashada ama furitaanka shirka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowladda xubnaha ka dowlad goboleedada waxaana madaxweynuhu sheegay in sidoo kale in munaasabad lagu waday caawa oo lagu dabaaldegi lahaa marka la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha ku-xigeenkaasi Galmudug sanadkii hore 2020-ka oo lagu waday caawa in loo dabaaldego dib loo dhigay isla markaana dib laga soo sheegi doono xilliga la qabanayo haddaba la daawada madaxweynaha ku-xigeenka oo ka hadlaya arrimahaasi anka hore magaalada Samareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyay ee uu ku furmi lahaa shirkii wadatashiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wufuudii ugu badnayd weyne soo gaartay si sharaf leh oo karaamo leh baana loo soo dhaweeyey wufuudana soo gaartay waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha madaxweynaha dowladda koonfur galbeed madaxweynaha dowladda Hirshabeelle gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaana soo gaaray sidoo kale waxaana soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaanan dhowaan filaynaa inuu na soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland intaa bacdigeed qorshuhu wuxuu yahay inuu si rasmi ah shirkaasi noogu furmo caawa ilaa iyo haddii yiraahdo waxaanan rajaynaynaa inuu shirkaasi guul ugu kusoo dhammaado ayna kasoo baxaan wax ayaha wadankeena Soomaaliya wax badan tari doona ilaahay diirado haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta Galmudug waxaanu ku dadaali doonaa inuu shirkaasi miro dhalo annagoo isku soo jijiidi doona fikradaha kala duwan ee ay kala qabaan madaxda qaranka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya intaa bacdigeed waxaan rabaa inaan ku wargeliyo dhammaan wufuudda noo timid ee Dhuusamareeb joogta ee u timid inay ka qayb gasho sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka oo qorsheheedu ahaa inuu caawa oo labada bisha dhaco inay dib u dhacday sababta aanu dib ugu ridnay munaasabadaasina waxay tahay annagoo weli ku mashquulsan soo dhaweynta iyo diyaarinta shirka aayadka talinta Soomaaliya shirka wadatashiga qaranka shirkaasoo muhiimad weyn u leh Soomaaliya oo dhan sidaa daraaddeed waxaanu garanay inaan danteena gaarka ah dib dhigano oo aan ka shaqeyno danta caamka ah goorta aanu ka dhigan doono munaasabadaas aadka u weyn ay ka soo qayb galayaan dadka ugu badan dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa ilaahay haddii yiraahdo waana mahadsantiin wataankaasi wuxuu ahaa daawadayaal madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ah Cali Daahir Ciid oo ka warramayay qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu jiro furitaanka shirka magaalada Samareeb laga filayo in caawa uu ka bilaabo shirkaas oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe ee dowlad goboleedada
waxa iminka qadka telefoonka magaalada Samareeb si toos ah ugu jira wasiirka wasaaradda warfaafinta galmudug Ahmed Shareef Lagle oo aanu ka wareysanayno qabanqaabada halka ay mareyso iyo magaalada dhow Samareeb ama Samareeb xaaladeedu ugu dambeeyay waxay ku sugan tahay wasiir soo dhawo bal waxa sharaxaad inaga siisa bal caawa xaaladu waa sidee xaaladda degdegta caawa madaxdii sheekh lagu talagalay way dhamaantood way yimaadeen sidii dad bay goor gaaban buuxin markaa dhamaantood way joogaan xaaladu aad u degdeg tahay wax hadda ka dambeeyo waxa la fashaaray waxa weeye sheekh oo lagu galo hay halkeen mareysa marka qaban qaabada shirka halkeen mareysa hadda qabqabada shirka waxa ka dhimanaa in madaxdu ay qaamil soo noqoto talaado dar hadday yimaadeen labada madaxweyne ugu dambeeyey aaka iyo galabta yimaadeen Axmed Maxamed Islaan oo Jubbaland iyo Sidane Gutleyna marka wixii hadda saacada habeen la galay shirka iyo hawlihiisa iyo sida loo wada hayaa madaxda sarsare oo madaxweynayaashi ra'iisul wasaaraha ayaa iska leh oo marka ayaga si u jaangoonaya siday u wada hadlayaan ay hadda wixii ka dambeeyey galaya marka waa Soomaali isku timid oo anaga yaaba in xilliga kulaha boorada markiiba la galo ama hameen hadda caawa noqoto ama dalista waxa noqoto iyadoo waqtiga lagu xisaab qabay dabcan san dareemayo magaalada waxa ka jira mashquulad fara badan oo la xiriira wufuud kala duwan ee idiimid oo maaragta magaaladu ay marti gelinayso Samareeb marti gelinayso dabcan ma waxa magaalada ka jira kulamo gaar ah oo yelnayaan madaxda kala duwan ee ku sugan magaalada caawa maxay noogu sheegi kartaa inta la socotid maya taa la socod karo shirku level buu kala leeyahay heer madaxweyne madaxda hoggaaminta guddiyada madaxweynayaasha dowladaha saa xubnaha federaalka madaxweynaha Soomaaliya ee wasaaraha arintu korkaas marka u baxdo qaababka ay wax u wadaan iyo sida inay goor-goor u kulmayaan ayaga maarata ay hoos taala wufuudinteeda kale waxa weeye ka daba joog waa tahay dhanka kale markaad eegto magaaladu maaragta sidee ugu diyaar garowday qabashada shirkan iyo markaad eegtid maaragta soo dhaweynta wufuudka kala duwan sidee wax u socdeen si saray u socdeen magaaladu horey tijaabisay awooddeeda soo dhaweyneed iyo awooddeeda maxaan ku lahdaa Soomaalinimo marka shirkii dhusabday war iyo 2 iyo 3 casharadii laga bartay ayaa waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad wax uga taray Soomaaliya 4 dadka shacabiga reer galbeedug iyo dowladduba khaasatan kuwa reer dhusabaheed guulahaas hore ayaa la dugsanayay oo haddii la kuwa laga abaqaaday wufuudda noo imaanaysayna way ka fikir duwanaayeen waagii hore dhusabare war iyo 2 oo dadka dagaaladii iyo waxa isugu dambeysay xilliyo hore laakiin haatan Soomaalida iyo madaxda hadda joogtay xilligaas way nagu cusbaayeen haddase waxay gabnuhu tahay u yaqaanaa ana wala waxa ayagu yihiin baan aqaanaa marxabba iyo in ayaa la kala baqnaa ayaa salaam u badan yihiin madaxdii madaxweynayaasha la socoteena nin waliba cidda markaa shaqa looga maarmi waayeen wuxuu galay magaalada asxaabtii 3 ka raacay cid walibana dookeeda cayaartay wax maqaayada fadhiya wax guryaha dhex fadhiya wax daqiiqada socda dadkuna si farxad lay u salaamayaan madaxda kusoo biirtay iyo wufuudda la socota wufuudda la sii marxabayna oo ay magaalada maaratay aada ugu faraxsan bay usoo dhaweynayaan marka laisku soo xooriyana waxaa muuqanaysa iyadii diilo aada uga sarreysa wax la isugu yimid oo khilaafya yarar oo jira wax ka sarreeya wufuudda laba kala yaqaano maamul goboleedyada laba kala yaqaano dadka meesha galaya laba kala yaqaano Soomaalinimo iyo dad gacmaha ka muuqanay waa tahay markii saddexaad ayaa shirkan lagu qabanayaa dabcan shirkan waa shir muhiimadiisu leh oo dabcan looga go'aan gaarayo arrimo waaweyn oo masiiri ah oo guud ahaan quseeya shacabka Soomaalida meel walba ay joogaan gaar ahaan arrimaha doorashooyinka marka shacabka Samareeb maamulka iyo maamulka Galmudugba maxay uga dhigantaa in markii saddexaad magaaladaas marti geliso shir noocan oo kale ah waa dhigantaa in guul weyn oo ah in Galmudug ay hana qaaday baal dahab ka gashay taariikhda Soomaaliya siyaasad ahaan ay tahay xukumti Soomaaliya isku keenaysay si
sidaan fuqara fiican aanan laqdabta wadanka dowladda dhexe ee yiraahdo ayayna xagga siyaasadda ee xuduudka kaga noqonaynaa ee waxaana noo dhigan tahay guul weyn oo loo soo weeyay ee muujisana karaamada iyo maamulka iyo awoodda ee israacsanaad ee dadka reer galbeedka ah inay leeyihiin ee kuna tiimidoobaan ay qaban karaan inay leeyihiin dad aad iyo aad u karti badan marka aad baan u faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa annaguna si daacadnimo leh haddaa shacabi dowlad bannahay ayaan iskugu taxaluujinaynaa gudjiga u geejinaynaa in shirku mina dhalo guulla laga gaaro dhanka kale markaan eegno magaalada maanta waxaa ka jiray amasaakii hore ilaa habeenimadii xalay ahayd xilliyadii dambe ay sameeyeen howlgallo ciidanka xoogga dalka ay ku ugaarsanayeen kooxo argagixisada al-shabaab oo isku dayay inay magaalada arbushaan maxaa xoga oo arrintaas naga siin kartaa marka arrimahaas waa arrimo oo xagga amniga loo dhaqaaqayo haddii waxaan ku sheegi karaa in deegaanka iyo magaalada iyo waxoo dhan ay ahayd amni iyo guud iyo farxad lasu halayn karo maasin yahay kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka galmudug axmed shareef falagle oo aanu ka wareysanaynay isagoo si toosa ugu jira khadka telefoonka magaalada samareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug waxaanoo ka hadlayay saacadii ugu dambeysay qabanqaabada lagu jiro magaaladaasi martigelinteedu ay qabanayso shirka katalinta ayaa soomaaliya gaar ahaan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka magaaladaasi markii saddexaad ay martigelinayso waxaa magaalada ku sugan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya madaxda dowlad goboleedyada guud ahaan oo ayagu maaragta kaga arrinsanaya halkaasi arrimaha doorashooyinka la xiriira iyo qodobo kale aada u fara badan saacadaha soo socda ayaan la filayaa sida wararku ay sheegayaan in shirkaasi uu furmo haddii allah awoodda leh raali ka noqdana inta aan barnaamijka ku jirno waxay kusoo kordha dib ayaan kala soo socodii siin doonaa haddii aa barnaamij ka baxana dabcan wararkeena iyo barnaamijyada xigta ayaad ku daawan doontaan insha allah markana aan eegno falanqeyn ku saabsan arrimaha shirkan magaalada london wadankaasi ingiriiska waxaa si toosa khadka sky b ga ugu jira qays ciribe oo kamid ah soomaalida ku nool dalkaasi koonfur afrika gaar ahaana ayraade soomaalida ku nool dalkaasi ingiriiska gaar ahaana magaalada london qays waxa uu kamid yahay aqoonyahanada magaaladaasi jooga qays soo dhawow bal aragtidaada ku aadan shirkan iyo sidoo kale guud ahaan qurba joogta soomaalida ah magaaladaasi ku nool sida u arkaan marka saddexaad in shirkan uu dhacayo dhawaanna la filayo inuu furmo saacadaha soo socota warsha waad mahadsan tahay dadka soomaaliyeed horta guud ahaan waxay u tahay arrin farxad leh in ay isu yimaadaan dhinacyadii khilaafka siyaasadeed uu ka dhexeeyey hadday noqon lahayd dowladda federaalka ee dhexe iyo hadday noqon lahayd maamul goboleedyada annaga kajaaliyad ahaan arrin farxad leh ayay noo tahay waxaanu jecelnahay guud ahaanteenba inaan waddankeena kusoo laabanno maalgelin ku samaysano ka qayb galno maaragtay arrimaha dardargelinta u baahan ee horumarinta dalka laakiin markuu dalkii iska dabuureegiisa iyo xaaladiisa siyaasadeed aysan deganayn oo dhibaatadu ay fara badan tahay waxa laysku hayana aad si gaara markaad u fiiriso aysan wax weyn ahayn waa iska nasiib daro marka waxaan rajaynaynaa in ay arrin wanaagsan oo dadka soomaaliyeed wada farxad gelisa kasoo bixi doonto markaad eegto shirkan kii ka horreeyey samareeb one iyo samareeb two dabcan waxaa jiray qodobo masiiri ah oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka la xiriiray oo dabcan qaarkood ay hana qaadeen kan iminka socda maxaa isk leedahay waa laga filan karaa horta kulamadii markaad fiiriso shirarkii hore kulamadii lagu galay oo wixii kasoo baxay waxay ahaayeen wax markii ugu dambeysay wadooyin dheer baha laysla maro isqaqabsigu ha dheeraado ha lays jiibjiibto ugu dambeyn wax dadka oo dhan farxad gelisay ayaa kasoo baxay oo markii ugu dambeysay inkastoo labada maamul ee jubbaland iyo puntland aysan imaan kulankii nuusamareeb tiray haddana madaxweynaha oo ka socday dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo maamuladii intii kale oo majority ah waxay isku raaceen heshiis
heshiiskaas waxaa lagu dhammaystiray oo puntland iyo jubbaland ay kaga soo qayb galeen 17-kii September sanadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Meesha caalamku way ka maaragtay qayb gashay, way qayb bay ka qaadatay. Muhiim buu ahaa heshiiskaas in la fuliyo. Hase ahaatee fulintii ayaa caqabado fara badan ka taagnaayeen, oo culimada ugu waaweyn ay kamid ahaayeen arrinta Somaliland oo qaabkay kuraastooda ku imaanayso, arrinta gobolka Gedo, iyo maaragtay waxyaabo yaryar oo kale oo hoose oo ay kamid tahay guddiga doorashada sida loo magacaabay iyo wixii ay dadka maamul goboleedyada qaarkood jeclan lahaa in wax laga bedelo. Waxaan jecel lahay in qodobadaas laga heshiin dooro iyadoo waqti badani uusan dhignayn, doorashadiina aan jeclan lahayn in la aado. Dadka Soomaaliyeedna kolley way arkaan waxa qaldan oo annagu hadda ma jecelin inaan miiska soo saarno, laakiin qodobadani qodobada waaweyn maaha. Intaan dadka Soomaaliyeed meesha caalamku faraha la soo gelin oo aysan dhihin qofkaana qaldan iyo arrintaana qaldan hala soco, waxaan jeclaan lahay Soomaalidu inay iyagu isgartaan oo wax saxaan, hadday noqon lahayd dowladda iyo hadday noqon lahayd maamul goboleedyadaba. Tabcan madaxda dowladda dhexe oo kale madaxweynaha Soomaaliya mudane waxaa Cabdullaahi Farmaajo 3 shir ee lasoo dhaafay, inta badan waxaa dowladdu sameynaysay tanaasul aad u fara badan si xal masiiriya loo gaaro. Marka aad eegto marka tanaasuladaas faraha badan ee soo sameysay dowladda oo kale iyo hadda maanta meesha la taagan yahay sinaftigiisu ku yimid tanaasul iyo madaxweynaha inuu jubmo ku baaqay shirkan, dareen intee leeg ayay ku abuureysaa bulshada Soomaalida? Horta bulshada Soomaaliyeed intooda badan wax walwal fara badan ayaa ka haysta xaaladda dalku meeshuu marayo. Sidaad u sheegtayna dowladdu waxay samaysay tanaasulaad fara badan. Waxaa kamid ahaa arrintii dhuusamareebtiri lagu soo gaaray oo heshiis majority ahaa oo 300 qof inay ergaba ay qof xildhibaan dooran karaan oo kale. Maamulada Puntland iyo Jubbaland markay ku dhegeen dowladdu way ka tanaasushay. Waxyaaba aad u fara badan baa jiray. Waxay ka tanaasushay arrintii qof iyo cod ahaa oo dowladdu ay rabtay qof iyo cod shacabka Soomaaliyeed in gacanta doorashada loo geliyo, iyagoo ay go-aan ka gaaraan qofkay dooranayaan iyo qofka ayahood ka tali doona. Waxaa kaloo hadda waxyaabaha laisku haysto aadka u weyn oo caqliyan aan dadka iyo dowladdaba ka dhaadhici karin qof kasta wax fahmaya ay kamid tahay in ciidamo Soomaaliyeed oo xuduudkii Kenya ku sugan oo inay dalka difaacaan iyo xuduudada ammaankooda inay sugaan ah in laleeyahay laga soo saaro. Sidaan ognahayna dowladda federaalka 4 qodob oo waaweyn oo ay dowladaha xubnaha ka ah kaga maaragtay horeyso ama ay iyadu gacanta inay ku haysa ahayd sida dastuurka loo fiiriyay ayaa jira. Arrimaha dibadda waxaa si toosa la rabaa inay u maamusho dowladda Soomaaliya. Xuduudaha dhulka badda iyo cirkaba waxaa xaq u leh inay maamusho dowladda Soomaaliya. Arrimaha difaaca iyo arrimaha maaragtay dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya inay maamusho oo lacagta inay dowladdu soo saarto inay wixii lamid a samayso. Haddii marka ciidamada Soomaaliyeed oo gobol walba oo loogu talagalay federaal Soomaaliyeed ah inay tagaan u madax bannaanaa lahaa la yidhahdo gobol kamid ha ka baxdo, berina waxaa imaanaysa Galmudug ma tegi karaan, berina waxaa imaanaysa Koonfur Galbeed ma tegi karaan, Puntland ma tegi karaan. Marka maxaa heshiiskii dastuurka ku qornaa iyo dastuurkan qoran micnihiisu waxba ma samaynayso? Arrinta Soomaaliland kan waa arrin laga hadli karo oo haddii la yidhaahdo hala siiyo dadka Soomaaliland iyagu go-aan ha ka gaaraan kuraastooda qaabkay u magacaabanayaan waxa la fahmi karo. Guddiyadan xubna aanu diidanahay baa jira ee waxa laga bedelo haddii la yidhaahdo oo wax la fahmi karo, laakiin arrinta guddiyada haddaan dib u fiirno iyada laftirkeeda, markii uu Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa oo guddiga doorashada magacaabayay wuxuu ku soo daray nin weyn oo wasiir ah oo guddiga doorashada inuu maaragtay hogaamiye u noqdo ama guddoomiye u noqdo. Markii xoogoo ay dadkii mucaaradka ahaa ama murashaxiintii diideen wuxuu ku bedelay latayihiisii dhinaca sharciga oo isla xubin sare oo dowladda ka tirsan ahaa. Marka haddii madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumaddiisa ay ka tirsan dowladda u magacaabeen inay guddiga ka mid noqdaan oo wax hore u soo jiray waxay iyagu abuureen maaha, laakiin haddii dadku ay rabaan arrintaas iyo arrimo lamid inay cudurtaan u isticmaalaan, arrinta Soomaaliya horumarkeeda iyo tallaabo in hore loo qaado dib loo dhigo waa arrin nasiib daraa. Waxaan rajaynaynaa annagu korkaan ka fiirsanaynaa oo fahamsanaa waxa qaldan, laakiin inay iyagu isasaxaan dadka qaldan oo dhibaatada wada ayaan jeclaan lahay.
waataay in marka fiirisid hadda sida wax u socdaan oo kale qurbo joogtu marka ee tidna dabcan waa dareemaysa oo sida wax loo hadalhayo iyo waxba kuguma seegan halkaasi maxaa idin soo baxaya ama tala ahaan aad ku jeedin lahaydeen aqoonyahanadiina ama qurbo joogtiina annaga guud ahaan horta waxaan u jeednaa in hal maamul goboleed ama laba maamul goboleed ay carqalada bilow ilaa dhammaad wadaan. Waxaan ognahay Puntland wax allaale wixii ay ku doodaysay oo ahaa kuraasta Sool iyo Sanaad iyo Cayn anigaa lay hoos keeno, anigoo aan soo doorto, anigoo aan soo magacaabo, way heleen heshiiskii 17-kii September. Waxaa ku caddaa dowladda joogitaankeeda gobolka Gedo iyo qaabkii loo maamuli lahaa Jubbaland guud ahaan doorashadeeda way ku caday. Haddii marka heshiiskii fulintiisii la yidhaahdo okay sidan maaha, waa in maarata diyaarad la raacina gaari lagu taga meesha ama in gaari lagu tagana diyaar oodi qaadis iyo jiidis waa isla guryageyn, systemkii waa la furi karaa. Marka haddii qola rabta inay maaragtay wax turisti garayso lagama aqbali karo. Puntland wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Adigoo maasan dabcan sida u socoto hadda waxaa laga wada hadlaya waa dhammaystirka waxyaabaha iminka harsan oo keliya. Dabcan wixii hore loogu soo heshiiyey dib uguma laabanayno oo shirkii dhuusmareeb labo maaragta looga hadlayay arrimaha 17-kii September dhacaya intaas oo dhan lasoo dhameeyey. Dabcan qaabkii doorashada u dhaceys waxyaabahaas oo dhanba hadda waxaa la socda waa dhammaystirka oo keliya. Marka tala ahaan maxaad ku dareysaa oo dabcan gunaanadka ah? Waxaan ku dari lahaa ama dadka Soomaaliyeed oo dhanba guud ahaan ay jeclaan lahaa aniga marka laga soo tago in maamulada wax tabanaya oo raba wixii ay xaq u lahaayeen wax ka badan inay helaan inay ka tanaasulaan oo ay danta guud ee dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba fiiriyaan. Dowladduna kolley tanaasulaadkii hore ay u samaysay iyo tanaasulaad kaleba diyaar bay la tahay. Waxaan ugu dambeyn ogeyn inuu qoorqoor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaruhu guud ay yidhaahdeen wax allaale wixii dowladda laga codsaday oo maamuladu ay codsadeen dowladdii way aqbashay, laakiin waxaan xiriir ka laanahay labadii maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Sababtaas ayaa keentay inaan Jubbaland iyo Somaliland mar labaad Jubbaland iyo Puntland mar labaad carabaabo. Muhiimaddu waxay tahay haddii aad wax tabanaysaan ood miiska soo saartaan oo qoorqoor uu dhexdhexaad ka ahaa oo arrintiinii qaaday oo dowladda loo geeyo ay aqbashay, maxaa la idiin waayey oo markii la rabay inaad dhammaystir samaysaan meelaad ka baxdeen loo waayey? Waxaan laga tanaasulo wax yar oo maaragtay aan qoto dheer ku fadhin dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ba dib u dhac inuu ku yimaado adduunku il nagu hayana waa nasiib darro. Marka waxaan dhihi lahaa aan usoo jeedin lahayn dadka Soomaali ahaan ka Soomaali ahaan guud ahaan dadka dowladda iyo maamul goboleedyada waqtigii la tanaasuli lahaa oo Soomaalinimada la muuji lahaa ayaa la joogaa hore loo socdaa. Aad oo maadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Qays Cirbe oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi UK. Barnaamijka falanqaynta oo aad ka daawanaysan telefishinka qaranka Soomaaliya islamarkaana aad ka dhigaysanaysan idaacadda Radio Muqdisho ayuu qadka SKB-ga si toos ugu warramayay. Waxaana inta badan aan uga hadalnay caawa shirka la filayo in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Samareeb ee dowlad goboleedkaasi Galmudug oo ay ku sugan yihiin iminka guud ahaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedada xubnaha ka dowladda dhexe. Haduu furmo dabcan wararkeenna intaanu kugu jirno barnaamijkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii kalena barnaamijkan ka baxnana dabcan dib ayaan kala soo socosiin doonaa. Barnaamijyadii wararka xigta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Markana aan eegno qodobada kale aan idin hayno oo barnaamijka ku jira, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminaysay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa maanta waxay gaareen magaalada Bardaale ee xarunta magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Waxaana halkaasi ay ugu kurgalayeen xaaladaha nolosha dadka halkaasi ku nool iyo sidoo kale guud ahaan dadka iyo dunida halkaasi joogta si loo gaarsiiyo gargaar. Waxaa sidoo kale halkaasi ay kula kulmeen ciidamo loo diyaarinayo in dhowaan ay la wareegaan ama ay dib u xareyn ka sameeyaan degmada Bardaale iyo deegaanada hoos yimaada
oo kooxa argagixisada shabaab dhibaatooyin ay ku hayaan dadka shacabka ah ee halkaas ku nool wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdigaasi kamid ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la hadlay ama kamid ah mas'uuliyiinta halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanadaasi ku nool hadii loo baahayo in laga xoreeyo kooxa argagixisada ay u baahan yihiin loo baahan yahay in askarta halkaas joogta ay ka dulqaadaan mas'uuliyadda saaran ay tahay arintaasi wasiirka la daawada aan ka horeen meba siin ka hambalyeeyey shaqada culus oo waqtiga dheer ha qaadatay oo isingeegka may la raayisa gebagebadii in ruugda walaa isin ha qobateen ka deegaan haa iyo ka dad haa ama dhalinyar haa ama isin ha gorateen dad badan oo han gorana banaanay jiro jaran laakiin mayba ogaada saana xurriyad lanki raadsado helay xurriyad meel cidla e taal ma jarta xurriyad may baan baahanta dhiig maal iyo waqti baahanta intiiba geekaa la shir tagteen la kooyteen khaasatan guud ahaan dadka reer koonfur galbeed maylka kasey intii oon aqbalna gumaysi intii oon aqbalna gardaro dad eed an nebed jeel eed an walaal jeel eed an soomaalinimi jeelu laakiin maddii had gudub aragan dulmo aragan intii oo isku qaadan wal dhibeen ka qaban dhiijo intii oon horana diyaarane dhalinyaro ka filagna qaban isin haatoe nimankan nabadiidka ee nimankan shayaadiinta ee nimankan ilaahay kiin roonya takfiirka ee nimankan oo khawaarijta ee oo geeka dagaalshu isin haskiinbii kuleelki isin hasin deyri darti sambaten muddiya dhibka haayeen deegaankan idajiy muddi bakaaro furdaayeen muddi gebro furdaayeen muddi mayla raayus iyaalka dugsiya qur-aanka ku biyaayeenna duurkan wadadaayeen muddi kuriitaana intay qalab garaxoha kiiran nii qarxiyaayeen muddi dadka baadayeen oo hoolasho erin ilooyi gaal wale arlaadan roogi aruuriyaayeen laakiin waqtigii usgaahay ha dhammaaday nimankan isin arugu haytan deegaankan wallahandiri aan maleyas koonfur galbeed deegaane keliya oo dameeradiio la gubow bajaajadiio la gubow jiditeediio la hirow deegaanidu walaana layaabaya ma etaa oo mar walba isweydiiyow usakaalay shabaabka eeriidin lay ku jare dameero eeriidin lay roogana baabuurta eeriidin lay may leerahay dhulteedan layba ka dareereyaana oo may leerahay us ahan guriga liindiido degmeen la cuna qabatay oo koonfur galbeed lay ka yaalana alleen shabaabnimaad waa wal iskala jare nimanka kan oo deegaankan roogan niman shabaabnimaada oo takfiirka iyo qashanka eenahata kusii shisheeyo walla ka tilmaamo oo bani aadan ee dunyadan korshe rooga ma jar madi degmidii aad ahay ku jeedi oo soomaali lahaayta aad hungur malinjeeyo erti waayeelkiisa kortiis aad diidi misgeedi liinjeeyey aad diidi walaa yaraayo may leerahayse oo magaalooyinka unga kooyan aad jidita ku hirdo baabuurta ku gubti yacni dadka intii aada juucan dhammayd maha ku korre inta diindu ku koranta arantiyeedahay ilaahay subxaanahu watacaala jinnidiisa la ka helay la dirirsho nimankan may ogaada saana lan welba oo nimankaasay la dirira howsu ku badbaadona adduunyi aakhire sawaabi khayra hele howsa ka shahiidona aakhire jinni hele walaayo inis sheegayan oo beente oo aaydo laha jarjari eh kitaabka munazalka ilaahay ee dijiilan isla akhriyaana eh hal habam ku jiraan mayba siinkina dardaar maali dowlataan garabkineenna siin garab teeganna siin dhinan teeganna siinka dhajarna mar welban wal siin ku warhaaye ciidanka imaamulka deegaanka rooga iyo an ka kaalmayaasoba isin garabkiin eyin andaale andaalen an murugden wallinin dhibtoona ma la dheefsado xurriyadda dada hortaana han ka leedi deegaankan una roogna dada hortaana may leerahay cadowhan ku kii dada may leerahay dowladnimadani dhee malaha ka helna
مرويل بس هذا عدو الله هايتي لكن ما يصير شيء عدو كان عدو يهرب كدويني عدو فكري أو عدو ده تقصوها نقلوا إسكو إلى علي فملكين كو إلى علي لفاجين كو إلى علي وأنا هالسكو حرية ونقولنا إس جرب سنة والله الله ولا حقوق دولة ماذا سينكو كمقو أو إلى هيك ينروني أو لأنني تهما سن والرادية لكن الشيء هذا أنت شيء غير كفر قلبت شباب رصاصة إيركم هنكو دعوات هنقولين إيركم كل كوايا إلى هيك ينروني شقد وسهاي يتابع برهن ميل أدلة كلمة هنكو إروس ده ذات كيس اللي دير رأيت عند السنسين لمدة بكاروين والكفر ده ما إلى راه ولاين والكجدة ده أن إسحرين إسكتلنا مزجدانا إيه إيرن كان إيه قالان إيه لودانا كتلنا إيه دل يردان ولا عمر ويل بالتهم أيه إيرك ولا هكود يوحى اللي يسقو حال سقط عفون نمن كان إسحره ومن كان تيار لانكو حرة يستكالم الله إني رأسته لانجند يلي إنجرجاره بلاو فيلا سمايتن شق فيلا هايتن يسين أنتم بحس أبي أبولين أنتم بيسين إسشانتن أنتم بيسين وقتها جليدن هان هرينا دماستر والله الله والله بنانك كمكم كالمدين والرادية لكن صراحة تلك وذا هلك وذا جيد هو سيسي وقلان هلا قلوي مس جيد بكارتي وكفر ضايا هلا فر ضايا إلى هيك يرون يا شعب كيسين دفاعه هاي تان يهوه كقاعد ضايا داتهم هوا بدات تير كفر قل بيت هوا بكقاعد لكقاعدة عدوغا يوبا صغيئب خوالا سنسيايا مس جيدا سنسيايا رساسا سنسيايا داتهم سروا من بيس اللي الوايسيني هو شاكلاس قبل iska filanaan deegaankan idadkan xoreysanan shabaabku qaadnin dowladnimada may beel ka deeri kor ee kaliya may la raayis intii iska talada ashortan iyo system kan dhati iska talana eeda ma sintin may baan tan kuma nagay maamulka guud oo may la raayis koofur galbeed oo madaxweyne abdullahi siis nafta gareenka hore iyo wasiiradis iyo maamulka anti degmada roog dhamaantiyo shaqada culus iyo wanaag iyo ku shaqeeyo haayaan iyo iska talashada iyo weedan eedanka maadnaga watahay kasu waa wasiirka wasaaradda cadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Qadir Maxamed Nuur Jaamac oo kamid ah wafdi wasiirra ah oo hoggaaminayay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Xaniifo Ibrahim oo maanta gaaray degmada Bardaale ee gobolka Bay asaga ayaa ugu dambeeyay barnaamijka falanqaynta oo aad ka daawanaysan telefishinka qaranka Soomaaliya isla markaana aad ka dhigaysanaysan idaacadda radio Muqdisho codka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya anigu Cabdullaahi Qorshe ayaa idin timinayay aniga asxaabta farsamada ayaa la qayb gashay dhamaantood isku duuban waxaan idin kaga tagayna sida ay nabadgelyo asalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh